ansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nalajoogoobsahadi aadnagu cusubtaamkuo dwarkagaabnimodmedgucuubtasbewagu dambey waa galabnimo khamiisqodobo xaaasnosoo socdo fadlan nala joog xog xasaasia madaxweyne farmaajo oo fashilkiisa raba inuu ku qariyo in garawe lagu qabto shir islamarkaasina markala sheegay in shir lagu qabanayo garawe shirkii wadatashiga hirgelinta doorashooyinka uu ku baaqay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa isu bedelay shir muran ka taagan yahay inta aan la gaarin garawe islamarkaasina gebi ahaanba la diiday asigoo mar kale ku celiyey farmaajo ayaa cayimay shirka inuu ka dhaco magaalada garawe laakiin maamulka puntland ayaa sheegatay inaan lagala tashan waxayna soo jeedisay in shirka lagu qabto magaalada muqdisho maadaama uu dhammaaday mudixileedkii madaxweynaha farmaajo ra-isal wasaare maxamed xuseen rooble oo xilka sii haya oo ka hadlay golahaa iyo wasiirka warfaafinta ayaa ku adkaystay in shirka uu ka dhaco magaalada garowe taasoo shaki badan dhelisay siyaasiyiinta iyo musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay in farmaajo aanu daacad ka ahayn shir lagu xaliyo khilaafka ka taagan doorashada taasoo ay sabab uga dhigeen inuu iskiis uga tagay shirkii ka furmay dhuusamareeb afar islamarkaasina baaqiisa ah in shir kale la qabto uu ka ahaa farin loo diray shirkii golaha amniga ee qaramada midoobey islamarkaasina marnabo aysan daacad ka ahayn tallaabooyinka madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ayaa loo arkaa inuu ku doonayo dib-udhac iyo wakhti dhammaysku yimaado heshiiskii doorashada ilaa marka dambe ay u suur gasho inuu muddo kororsi helo si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo iyo tiimkiisa ayaa mar kale ku celiyey in garawe lagu qabanayo hase ahaatee puntland ayaa gebi ahaanba diiday si kastaba <simitation> ha ahaatee madaxweyne farmaajo waxa uu doonayaa <simitation> fashilkii dhuusamareed iyo in xilkii uu ka dhammaaday inuu fashilkiisa ku qariyo garawe hase ahaatee lama oga wixii ka soo bixi doono diidmada ay diiday puntland dhinaca kale dowladda soomaaliya oo diiday in dib loo dhigo kiiskii badda ee maxkamadda adduunka wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda soomaaliya mudane cusmaan abuukar dubbe oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada muqdisho ayaa si adag uga hadlay kiiskii badda ee hor yaalla maxkamadda cadaalada adduunka kadib markii ay kenya dalbatay in markii afaraad loo dhigo dib dubbe ayaa shaaca ka qaaday in marnabo dawladda federaalk aysan aqbali doonin in dib loo dhigo dhegaysiga dacwadda biyaha kala dhexeeya kenya soomaaliya ma aqbalayso dib u dhigis dambe oo afaraad iyo shanaad ah ayuu yidhi wasiir dubbe سيدوك الوحو تلمامي هذي مركلة دبلو ديغو كيس كان انو نبرجب وين كنو قون ايو عدالة دا ادونكا سيدو هذل قول ديغي ارنت ديبور ديغي استدعوة دا او مركي افراد لروا ان دبلو ديغو او انساك ديدنى يوحي نبرجب كتا ايو عدالة دا ادونكا ايو محكمة دا ادونكا ايو وزيرك هذا الكيساسي وطا ياشا عكا ان سوماليا ورقد محكمة دا اي سي جايس اي ديار او ان اي كاقب غشو دعوة داسي دولة دا فدرال كاي سوماليا ساكا او قميس اكو يتوانكا فيبرايا لابكوني كوي لباتانكا وحي محكمة دا عدالة دا دونيدا او حرون تايدا هيك حيك اي دل كاسي نذرلان او اي كوشي جايس سوماليا ان اي ديار او ان اي كاقب غشو دعوة دا أو لمدي دور أسبوع كدب شان يتمان كمارس الله وكن يكوي لباتن كأيو مركلي يروزيك وزارة دور فافنت حكومة فدرالك سوماليا وقت جيس لماذي هذا الكاني كل الأكسب بحيث دولة الفدرال كي الصومالية أيها كسو أو أي كينيا يكذل بطي إن محكمة دون كين دبلور دي قد جيس قد دعوة دبضة أو لمدة يشان يتبان كبش الصوص عط مارس وحنا هات الحكومة نيروبي أي كدو إن دول دنا عبارية أيها كم مقن يهاي قد ها الصومالية سكستها دولة الصومالية أيها جبي أهم بقاشانكو كدرورتي كينيا ايا أيها وحي كوحي كين تيشك كلوه dhul ayaa soomaaliya iiga maqan ee dacwada dib ha loo dhigo tambadda dhinaca kale ciidamada amisom oo isku hareereeyey xarunta degmada buuloburto ee gobolka hiiraan wararka ka imaanaya gobolka hiiraan ayaa ku waramaya in maanta xiisad xoogan u dhexaysa ciidamada jabuuti ee katirsan howlgallada amisom iyo maamulka buulo burti oo ay ka taagan tahay gudaha degmadaasi ila deegaanka ahi ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada amisom o ay isku hareereeyeen xarunta degmada iyada oo ciidamo dheeraad ahay oo ka tirsan taliska ciidamada jabuuti lagu arkay waddooyinka soo gala xarunta degmada buuliburte wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamo daabacsan guddoomiyaha degmadaasi faysal haajir aadan ayiyagona dhaqdhaqaaqyo ka wadaan gudaha degmadaasi xiisadan ayaa timid kadib markii gudoomiye faysal haajir uu ku eedeeyey saraakiisha ciidamada jabuuti in ay faragelin maaliyadeed ku hayaan maamulkaasi dadka deegaanka ayaa haatan cabsi ka muujinaya in dagaal culus uu ka dhex qarxo degmada maadaama dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayo ilaa ay hadda ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka gobolka hiiraan oo ku aadan xiisada kaaloolsan buulo burte mudooyinkii u dambeeye ayaa waxaa sii xumaanayay wada shaqaynta maamulka buuleburte kala dhexeysa ciidamada jabuuti ee ka howlgala magaaladaasi si kastaba ha ahaatee magaaladaasi ayaa muddo todoba sana ahi go'doon ku jirto ciidamada jabuuti ayaa intaasi iskaga dhex jiro gudaha magaalada ayagoo meel kastana goosgoostay dadka deegaanka ayaa si dirqiga ku hela raashiin lasoo marsiiyo dhulka dhuumaalaysi ah halka diyaaradahana hawada ay kasoo galaan garoonkana oo habiinkii xiran yahay habiinkii al-shabaab ayaa garoonkaasi haysta fadlan dib udaaw wararkeenii hore ee calansida mediya xog xasaasiya khilaaf soo kala dhexgalay madaxweyne farmaajoiyo qorqor kadib markii madaxweyne farmaajo uu dhabarka ka jibiyey qorqor xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in khilaaf uu soo kala dhexgalay madaxweynaha uu xilkiisu dhammaaday ee soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaaryo qorqor xogta aan helnay ayaa ila wareegyo ku dhow dhow qorqor ayaa sheegaysa in khilaafka uu ka dhashay kadib markii uu madaxweyne farmaajo ka carooday go-aanada ay soo jeediyeen guddiga madaxweyne goboleedyada ee intii uu socday shirkii dhuusamareeb afar loo xil saaray arinta gobolka gado guddigaasi oo uu qoorqoor ka qayb ahaa guddigaasi ayaa soo jeediyey arrimo ay kamid yihiin in doorashada garbaharey ay maamulaan guddiga doorashada jubbaland balse ciidamada amisom oo ay amniga sugayaan taasi oo madaxweyne farmaajo uu aada uga carooday kana horyimid guddigaani oo ka kooban madaxweynayaasha dowlad goboleedyada puntland galmudug koonfur galbeed iyo hirshabeelle ayaa sidoo kale afartii bishii febaraayo ku taliyey in gobol walba arrimihiisa si gaar ah ay u xaliisto taas oo uu ka biyo diiday madaxweynihii dhacay farmaajo sida ay ogaatay warbaahinta kulanka ay guddigaasi madaxweynaha kula yeesheen dhuusamareeb habeenkii ugu dambeeyey ayuu madaxweyne farmaajo si caha leh ula hadlay qoorqoor kana codsaday inuu ka haro arrimaha gedo madaxweynaha ayaa la sheegay inuu sidoo kale qoorqoor ku eedeeyey inuu kala jirsaday axmed madoobe taasi oo qoorqoor uu beeniyey isaga oo sheegay inuu xal raadis keliya ahaa khilaafka ayaa sii laba kacleeyey kadib markii uu qoorqoor ka war helay in madaxweyne farmaajo uu raadinayo muddo kororsi iyo in awooda doorashada lagu wareejiyo baarlamaanka soomaaliya taasi oo meesha ka saaraysa saameynta dowlad goboleedyada dalka warbaahinta ayaa xubno ku dhow dhow qoorqoor u xaqiijiyey inay guuldarro kusoo dhammaadeen dadaalo lagu dhexdhexaadinayo qoorqoor iyo farmaajo ilo ku dhow madaxtooyada galmudug ayaa meesha ka saarin suurtagalnimada ah in qoorqoor uu warbaahinta la hadlo maalmaha soo socdo isaga oo faahfaahin doono وحياؤه كدح داعي شركي أي الباب الوحش اي سمر أفر qorqoor ayaa horey u qabay tabashooyin kale oo uu ka tirsanayay xukuumadda federaalk ee dhacday oo ay qayb ka ahayd in loo diiday in ciidamada gorgor ee dhuusamareeb ku sugan sameeyaan howlgallo amni ka dhan ah ururka al-shabaab taas oo culayska badan ka qaadi karta al-shabaab ayaa kusii xoogaysanaysay galmudug tan iyo markii uu xukun ka qabtay qoorqoor waxayna dhowr jeer weerareen dhuusamareeb gudaheeda dhowrmar ayay sidoo kale soo weerareen inta uu madaxweyne farmaajo ku sugnaa dhuusamareeb shirkaasi u socday warbaahinta ayaa xogtan heshay kahor inta aan farmaajo shaacin inuu shir ku qabanayo garowe taasi oo dad badan ay dareemeen inay dhabarjab ku tahay qoorqoor si kastaba ma cadda haddii go'aanka farmaajo uu rabo inuu shirka ku geeyo garowe iyo khilaafka hore ay xihaan si kastaba ha ahaatee dad badan oo siyaasada daraaseeya ayaa waxa ay leeyihiin dhuusamareeb ayaa shirkii kusoo fashilmay iminkana garowe ayuu madaxweyne farmaajo ku dhawaaqay taas bahdil ayay ku tahay qoorqoor iyo dhuusamareeb horaa loo yidhi labadii isjecel wax isugu dar ayagaa isnacaye dhinaca kale maamulada dowladda taageersan oo weli ka aamusan baaqii farmaajo ee ahaa garawe ayaa shir lagu qabanaya maamulada taageersan madaxweyne maxamed abdilahi farmaajo ayaa weli wax war ah kasoo saari go-aankii uu ku dhawaaqay madaxweynaha mudoxileedkiisa dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo oo ahaa in kulan wadatashi ah uu ka dhici doono garawe maamulada hirshabeelle koonfur galbeed iyo galmudug ayaa weli go-aankaasi ka hadlin mana soo dhoweyn من الدين هل كما مولد جبلان يبدلان اي عدايين موقف كودا يدا او مدحوينها صوماليا او شر اسوية ري مدح دا دولة قبلية دا اي قبل كبنادر ايا مدحوينها بودلان اي جبلان وحا ان شركة سلقو قبط مقالة دا مقدشو قرال كسو بحي مدح دويدا بودلان ايا وحا لغو شاقة انفرماجة او سن بدلان كلتا شنين شركة او كباقي سيدا دلا اي دل يعني دالبان ايا ان لغو قبط عاصمة الصومالي اي مقدشو دينا عكلا جود دي قدوري شو ينكم ميدو جم الشرحين صوصاري كل ناي كوي عشان مقدشة جود دي قبض بعد هذا دوري شو ينكم قرن كلا بكون لباتن ككوي لباتن كي ميدو جم الشرحين تمعارض كأي وحى أي صوصاري نسدح قطب جود دي أي صود ويجي موقف كم دح وينها سعيد عبد الله الدني يم دح وينها أحمد مدوبة يكن جودوميا أقل كسرة أو أه شرك شركة مقدشة يسوي مادن دولة دو وقت جيدر دعدي دا iyo dowladaha xubnaha ka ah dowlada dhexe midowda musharaxiinta iyo ururada so bulshada rayidkaahi shirkan oo lagu xalinayo si kama dambays ahay saddexdii qodob ee la isugu hayay oo kale ah kow badelidda xubnaha gudiga doorashooyinka oo ay kasoo horjeedaan midooga musharaxiinta mucaaradka laba maaraynta iyo soo magacaabista xubnaha gudiga doorashooyinka somalilan saddex xalinta maamulka maaraynta amni iyo doorashada ee gobolka gedo guddigaani ayaa ku baaqay in shirkaasi la ysugu yimaado magaalada muqdisho islamarkaasin ay kasoo qayb galaan saamilayda siyaasada calansida meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oo sabskribe saar janalkeena haddii aad nagu cusub tahay maasanid